وحقلن كي تنبه ما انت حبسك ويني مقالة بور ما لقى سيد اي مدن عبد الرحمن حجابي بعلمي وكما قاعده ربي لو كتر سن كلها الديان كي تجمد بور ما كتب مركي اسحف كرد لقى كاري خلاف دحيي كود دي فلين تا اي مدن ايال كتر سن كلها وقت لقى سيد اي اي مدن ها يوح قوب شور ها مامل قوبل كي تجمد بضيب مدن ايال كتر سن كلها الديان كي تجمد بور ما وقهرين وحود باية وكل الدنبي مدن ايال كتر سن كلها وحين هاي حالي كبهين ujeedada ugu weyn ee maanta halkan isugu nimidnay waxay tahay muddooyinkii u dambeeyay waxa jiray khilaaf soo kala dhexgalay golaha deegaanka haday tahay xildhibaanada iyo haday tahay maamulka fulinta kiyoon maanta gabagabadiisii u fadhino taasoo runtii ahayd aw ka bilaabmay hadalladii aan warbaahinta ka bilownay ee aan weliba anigu bilaabay ee warbaahinta u mariyay golaha deegaanka fulintiisa taasoo runtii xildhibaaniga dambeeyay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Aabirna uu ka hadlay hadda ku xiran yahay maayirkuna dhowr jeer isaguna runtii saxaafadda ka hadlay uu ka jawaabay baanu maanta doonaynaa inaan midimidi ku taagtiiso gabagabeyno oo aan dadweynahana daawan doono iyo guud ahaan caalamka baan u sheegno inaanu soo afjarnay khilaafkaasi oo aan ka heshiinay oo maamulka fulinta ee dowladda hoose degmada Boorman runtii wax kasta oo awood iyo sharci aw xeer u siiyay oo ay xaq u leeyihiin inaanu ku daba istaagno inagu hoggaamiyaan baanu diyaar u nahay annaguna wax kasta oo xeer iyo sharci aanu siiyaan ku shaqeyno wax kasta oo khilaafkaasi sabab u ahaa oo xaqiiqo ka yimidayna oo aan runtii anagu hormuud ka ahayn oo aan maamulka dowladda hoose ee degmada Boorman runtii aanu dhaleelihii iyo eedeymihii aanu u jeedinay wixii gaf sharci ku jiray guud ahaan waanu ka garownay waanu ka xaalmarnay oo kuwa halka wada fadhiya iyaga kulleyto ka dareen cilin doona xildhibaanada hore u dhameeyay arrintii khilaafaadkii jiray ee wax weeye degmada Boorman u gaaray ilaa in xildhibaano ka mid ilaa hadda ay ku xiran yihiin in maanta saacadda aynu joogno si samatalisa si waxa weeyaan horumarka degmada iyo horow socodka shaqooyinka iyo horow sii socdaan in arrintaasi looga gudbay cid kastoo arrintaasi gacan ka geysatay oo arrintaasi dhammaysayna runtii waynu uga mahadcelinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaga laftoodu shaqo badan iyo hawl badan iyo kalaftoodu qabtayna talooyin badan iyo tanaasul badan iyo shaqadii oo wax weeyaan in aan la curyaaminna waan uga mahadcelinaynaa golaha fulinta oo iyaguna runtii wax kastoo ay tirsanayeen inay golaha iyo horow socodka shaqada inay wax weeyaan ku liqaan iyo hormuudka ay ugu yihiin hoggaamintooda iyaka laftooda war ugu mahad dhammaan horta golihii deegaanka oo hoggaaminayay maayirkii ku xigeenkii xogaayihii bada saabka taliyaha qaybta taliyaasha kale salaamtan ku salsalaan salaam ku salaam salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat halkan waxaan isku nimidnay inaanu khilaafkii dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Boorman soo afjarno runtii wixii gaara hoos baan dhamaysan doonaa hadduu ilaahay dhaahdo raalligelinna waan ka bixinaynaa wixii dhibaato ah ee gaadhay maamulka fulinta hadduu ilaahay dhaahdo iyagoo rajaynayna iyaguna inay tanaasuleen annakuna aanu wixii dhib meesha ka dhacay raaligelin ka bixino dhinaca kalena maayirka magaalada Boorman mudane maxamed axmed warsame oo goobta ka hadlay 10kii julaay tahay waxaan ku sugannahay xaruntii taliska qaybta waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ku sugan haday noqoto bara saabka iyo haday noqoto saraakiisha ciidanka kala duwan xildhibaanada iyo saxaafadaba waxaynu u joognaa inaynu dhammayno arrinkii khilaafka ahaa taasi waxa weeyaan maadaama aan nahay anagu hoggaankii golaha deegaanka degmada Boorman waxaan diyaar u nahay khilaafku inuu yahay waa ragaadiye horumarka iyo ummadda iyo dantana dhib buu ku yahay arrinkaas raaligelinta aad ka bixiseenna anoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya waan qaadanay waxaana doonaynaa maadaama inagu aynu nahay mas-uuliyiintii ummadda waxaan doonaynaa inaynu inagu astaanta fiican ee ummadda aynu noqono haddii la yiraahdo hoggaanka lagu ciirana diyaar baynu nahay waayo waxa weeyaan mas-uuliyadda dhigaysa qofka bilaadankan waxa jira afaan garaabin islaamkuma yaalo in la iskaga garaabo wixii gaf iyo qalad ah qarankana inaga matalna wixii qaranku u dhibana ka yahayna ay mas-uuliyaddeeda qaadaan cid kasta iyo laan kasta oo ay saameynteeda leedahay annaguna ka gola deegaan ahaan waxaan soo dhaweyneynaa inaynu bayj cusub furano oo golaha deegaanka ee degmada Boorman uu noqdo golo deegaan oo la majiirto oo horumarka degmada ka shaqeeya ku suntan khilaaf la'aan
تاسينا وحي كينيسا إن صدح يطبع كينا حلوان با أين أن مرنا بكالتاقين إنت مددا اللي نوطور تعدي ودقادمو يعني مددا إنا نومدي نوغو أديق نو كالسوني يدا عدنمو يو والالتنمو وحي لباتا إيه خوص جيرانا أي نفردي يدينا كودا ميسانو وحرجينينا عيد كستو قيبك قالتين هاوش عاسي دماتو وينوغا مهدنا قينا وانا دمها تنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الرساق عمر معاذ وليو تلفشين كسي بي اي بورما.